walaalaan ay horta hor waxaa la yidhi doofaarka ficil la-aan baa loo cadaabaa marka ficilkeenaani iyaga dhiiggeeniba isu soo jiita ma garatay marka asalaamu calaykum asxaabtay sidee tihiin maaska fiican tihiin alxamdulillah waan fiicannahay maanta waxaana soo dhigayaa vlog dayna life bayshor mall baan tegannaa waxaa maanta la kulmayaa xaawa xaaji so insha allah vloggan waxaa rajaynaynta inay cajabiso asxaabtay daawasho wacan asxaabtay sidaan niga lahaa maanta waxaan tegannaa bayshor mall soo walaashay baan u baahnayd alaab yar intay isu iibsato soo iminka bas inankeygu subaxdii ka lahaa baan geeyay day care soo maanta maalin yaroo free baan ahaa soo walaashay baan kiri okay let's go bayshor baan tegannaa soo ya bayshor baan tegannaa caawana waxaan tegannaa movieska insha allah asalaamu calaykum asxaabtay maanta waa maalin aad iyo aad u qurux badan saad arkaysiin a lot of sun outside so maanta waxaan idubayaa daily vlogs waxaa ku talagalay intaa anigii walaashay aan tagno bayshor mall oo carawa ku yaala so bayshor baan tegannaa marka alaab yar bay soo iibsanaysaa marka caawana waxaan ku talagalnay intaan tagno movieska insha allah so yeah that's the plan iminka asalaamu calaykum asxaabtay maanta gabadhan kolley waa taqaantiin magacayga waa xabiiba dadka waxay igu yaqaanaan xaawa xaaji xaawa xaaji nooreysi Who is that Hawa Haji and her crew? They call me Hawa Haji. In these streets, I'm a certified G. Not as in gangster, but go, don't you see? Yup, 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 that's me. I invite you personally to come see this blade featuring me. You know the tagline, it's not easy, it's not easy. So hey, maanta asxaabtay maanta uma isla hadalnay hadda on Instagram. Maanta uma is aragnay and we're already sisters. Walaalaanay horta hor waxaa la yiri doofaarka ficil la-aan baa loo cadaabaa. Marka ficilkeenaani iyaga dhiiggeeniba isu soo jiita ma garatay marka walaashadu qoslaysaad ereyga doofaar is funny no well I love your energy masha allah waa qof qalbi furan soo dhawow mall baan dhex joogna corona weeyaan waana lala yaabi doonaa mee waa caadi insha allah videoyaal badan baan nii soo socdaa gabadhan superstar maanta adigaaba iga qaataba runta markii laga hadlo inantan anigay doonaysa inaan wax la caawiyo laakiin way yaabtay markaan idhi anigaa rabo inaa caawitaan lii caawiyo oo youtube-kan ku biiro maadaama soomaalida talentka iyo tacliinta sideedoo kale le baa nagu badan marka waa inaan ku biirnaa marka aad bay icaawinaysay inshaallahwaan is caawin doonaa insha allah instagramkeygii wax kasta ostan dhigii la socda gabadha youtube ma dhowbu soo socdaa I invite you personally. I swear, this is so nice, mashallah.
I saw the video. It's just so relatable, you know? That's why it's so funny. People like it. It's so relatable. It was just like a character kind of thing. It's a character in my play, but what she represents is Somali women. Like, they can do everything. Okay. Somebody in the play, one of the youth said, you can't rap? She said, yeah, I can rap. I can do anything. So that's how it's not easy. But her whole tagline is, it's not easy. Even on Instagram, where it's not easy, because life is not easy. Okay. Mental health, whatever it is, you got to push through, you know? Oh, wow. So that's what the whole messaging is about. Oh, wow. That's really cool. But I can't believe you knew her, and your friend knew her, and it's amazing. Yeah, that means we got a vlog. Yeah, you're famous, man. Well, thank you so much. You're famous. No, thank you so much. I love it. I'm like the only person in the world that hates going viral, but... it is what it is. That's the thing. I mean, if you get put on, you get put on. You get put on. Yeah. She's a natural. I don't want to quote Drake, but it's God's plan. God's plan, you know? Firing day. It's not easy. It's not easy, It's not easy. I love it. It's not easy. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go so inaan kaga day kaga soo qaaday imi queer saaxan ma malaya but yeah bas manta adiyan intan kariya ba had but energy giba on that say hi so inshallah awa waxaan tagana movies ka aniga iyo walaashay oo xagaa joogto kameraga naabta intay soo gasho by the way dad badan ba youtube ka kartaa I swear, I'm not making any good stuff. Anyways, so yeah, that's the plan, inshallah. So yes, inshallah. So waxa sahabte imika wa kan waxaan joognaa movies ki aniga walaashay waxaan daawanaa waxaan socnaa Marvel mooyana dad khantin but the latest Marvel ba soo baxay so badan ka wallahi waqti movies tagno mahalno so maanta isku qasabnay inta movies ka tagno so waakan aniga yada movies ki waxaan daawanaa Eternals by Marvel so waakan movies ki into the COVID-19 bilaabay ba movies ku waa empty markasta awl malaha dirqi ba u helisay ba kursi afriisatid but imika it's always empty but alhamdulillah anu like that so wa kan imika movies ki ba soo galnay dadkuna wali waa social distancing so of mac free sinkertid so but mashallah so saniga laha aniga waxaan is aragnay maanta waxaaji hada maanta uma isku aan qore Instagram markii uu iso jawaabtay oh mashallah wallahi waqf qalbi fiican inshallah collaboration button ba soo socda ilahay no fudayo but inshallah wa kaarki doontin channel kega your channel kega inshallah channel usub sauces bay furi doonta inshaallah so waxa ka sahabtay adey video kun ajabisay fadlan like ayay iloobina subscribe ka aniga aad iyo aad bay caawisa almost 50k so inshaallah gets you 50k and you know, I'm not but I can't.